hananayo xuquuqda dastuuriga ah ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, in badan oo ka mid a weliba ay ka soo dulqaateen war bal berri war maalinta dambaa fiican, bal intaan dhib ma laha, maalin walbana lagu soo tumanayay oo lasoo dhinac marayay. Maanta intii u dambaysay joogtaa waxay joogtaa dadkii inay dhahaan waqtigii waa la gaaray. Hadda dadka waxa ay dalbanayaan oo ha laysku soo baxa loo leeyahay sahalkooda, bal eeg war dalkaa nidaam iyo sharci iyo dastuur uu leeyahay. Waqtigii aad jirteena mandaytka ah oo laydin igmaday intuu socday waa laydin dhowray. Khaladaad haddaad gasheen waa laydinkugu dulqaatay. Xadgudubyo haddaad samayseen waa laydinkugu dulqaatay. Hadda inuu waqtigii oo dhammaaday, xadgudubyadii awal la samayn jiray kuwo kasii waaweyn la sameeyo, sharci aan jirin la yidhaah waa la ansixiyey, guddi aan jirin la yidhaah waa la magacaabay, guddiga adeegga garsoorka, guddiga musuqmaasuqa. Haddee dadkaani dad waaye arag ah oo dowlad dhismaha dowladdan soo ogaad, guddi adeeg garsoor ahoo beenbeena oo aan sharciga waafaqsanayn oo aan nidaamkii dastuurkii shuruucdu ay qori, guddiga adeegga garsoorka sharciga uu leeyahay lagu habeeyo, lagu dhiso, lagu sameeyey sharcigiisii ma raacsana, oo sidii ha lagu keena la yidhi lama soo marin. Dastuurku wuxuu tilmaamayaa sida loo sharciyeynayo, loo ansixinayo, oo sharci dejintu ay tahay lagulama leexanin. Maxay tahay macnihiisa? Berri dambe in la yidhaha guddoomiyihii maxkamadda sare nin Cali Suul Jaamac la yidhaha meeshaas jooga oo madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne u dhahay, in la yidhaahdo dastuurka lasoo macneeyay la yidhaha ilan awalaa la tag la tag awalaa in badan dulqaadka dadka Soomaalida sharafta leh yaa iyadoo meel ka dhacay ay jirtaa laga soo dulqaatay. Waa iska dulqaadan doonaan kuwaan ma fahamsano wax weyne gartaan ma lahane. Berrina muxuu ahay dastuurka sidaas aan leenahay, waana iska qaadanayaan. Maxaan ku raa CBB-dan intaa u dhiibnaa baraha bulshada lagu yaacinayaa, kadibna dadku waa iska aqbalayaan. Caqliga dadka Soomaaliga ah oo la caynayo waay taas. Guddi musuq maasuq la dagaalanaan hadda samaynaya oon saxiixaya weliba si forgery ah taariikhdiisa gadaalan u dhiga, maalin lasoo dhaafay oo taariikh horaan ka dhiga. Haa haye, haa markuu soo baxo muxuu ahay Cali Suun waa tuug, jaamacna waa xuus dabamariye, muxuu ahay ha lasoo qabtaan leeyahay. Waa yacni riya nin asoo socda dharaar cad jidkaas duurkii maraya riyoonayo kale waay, nin asoo hurdi riyoonayo xataa maaha mugta wax lagu riyoodo maaha. Marka waxa dalka ka socda maanta waa taas, waxa la diidayaan laga soo bannaan baxay waa taas. Afar sano oo dhalata oo dhacdaa la joogay, doorashadii laga soo shaqayn waayey oo la qaban waayey oo aan dhaahnay bisma la qaban waayey, haa maxaa la qaban karaa, tanaa la qaban karaa, tii noo qabta ayadiina haddana la meel mari laayahay, weli haddana raggiiyaa meel marinaaya. Intaas meesha maanta aan taaganahay na soo taajiyey ayaa haddana sii meel marinaayoon rajo kale kusii xirayna. Waxaan u malaynayaa xoogaa intii aamtin intaas inay xoogaa u baahan tahay qoryaro daba in oo madax maskaxda loo qabto inuu baahan yahay. Nimankan doorashada inay qabtaan maalinna kuma talagelin. Afarta sano oo mandaytka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jiray, maalin inuu doorasho qabto kuma jirin. Waxaa idin sheegaa doorashadii dadbaneed ee 2016 aniga odagaan ka ahay, laba sanaa laga soo shaqaynaya, laba sano dhalato dhacdo wax kale manan qabanin. Doorashadaas dadban sidii ay qawaaciddeen iyo dhismaheed iyo ku dhaqan gelinlahaydaan ka shaqaynayn. Qofyo codan aan bilo ku qabanaa, qofyo cod afarta sano haddii laga shaqayn lahay waa laga yaabi lahay inay meel un macquul oo la aqbali kara ay soo gaari lahayd. 100% aanay ahaan lahayn, laakiin meel la aqbali kara inay soo gaari lahayd. Maalintuu xafiiska yimiday Maxaa Cabdullaahi hadduu u fadhiisa lahoo bilaabi lahay maalintaas, sharcigaana dhiman ansixi, kanaa dhiman ansixi, qoladaana baarlamaanka usoo dhiibto la keenay, baarlamaanka xildhibaanadiina waa jooga sida uu akaay. Wixii sharci lagu tilmaamayo, sharci kasta ee dalkan laga sameynaa waa inuu dastuurka waafaqaa. Sharci wixii dastuurka qoraya kasoo horjeedo intay keeneen inuu berri yiraahdo aniga doorasho qof iyo codahaan rabaya waa la diiday. Haddee xikmada iyadana ku dhisantaha waa garan kartaan. Waxaa soo haray
doorashadii dadbanayd oo 2016 oo la yaqaano waxay ka koobanto isbaheeda dadka qabanayo tiradooda meeshay ka imaanayaan sida loo qabanayo wax walba la yaqaano yaa la qaban laayay waa la qaban laayay markaasaa wuxuu ku doodayaa doorasho qofii codahan qabalahay war aana hele taas waaba soo muud waa qaban weydaye middaanu hadda aad u soo noqoto waa qabanayaa aad tiri oo la yaqaano ayadii yeel heshiiska waxaa ka mid ahayday iyo habraacida in la yidhaahdo wixii la waayo habraacidii ama heshiiskii oo 2016 loo noqonayaa sow ahaayaa la raacaya waa loo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore jamhuuriyadda xafiiska uu fadhiya dabaqa ka hooseeyo arkiibiida ku taallo ayay yaallaan warqadihii doorashadii 2016 lagu qabtay oo maalin maalin iyo minutiskeedii iyo shirarkii iyo doodihii iyo wixii dhacay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga soo saaray iyo sidii loo qabtay iyo riboorradii ka bacdi laga qoray oo hadday meel cillada ka jiraan meela gaabis ka jiraan iyo wixii oo dhan meesha si yaallaan looguma sameynay dadkeennii joogay waagii wixii aan haynoo dokumenti oo dhan haddana waa u dirnay guddiyadii aan u dirnay dowlad goboleedii aan u dirnay ayagaan u dirnay uguma samin intaase tallaab kastoy qaadeen andaan waa taageernay waa sax waa idinla garab joogna wada horay u socda andaanada tallaab kastoo la qaaday si kastoy u qalqalocnay oo qalada ugu jireen horay ha loo socda mar le ma laga bixi karaa meerta meertada haddee ila meeraysa ma aa laga bixi karaahe waa ila meeraysa ila meeraysaa meelay ku dhammaata la yaqaanaa iyo meel looga baxo nimankaa waxay wadaan waa ila meerayso hadda inta soo wadeen yacni dhaqanka dowladnimada iyo wax xataa inaan la dhowrin taliyaashii ciidamada lasoo joojiyey xildhibaan maad soo sheegaa waaye war taliya ciidan oo adiga COVID-19 maxaa kaa galay COVID-19 shabaab miya qarax muu sitaa maya jidka buu qarxanay aaway dalkii iyo muxuu ahay tuulooyinkii iyo degmooyinkii gobolladii dhulkii maxaan ku yidhahdaa cadowga ummadda soomaaliyeed iyo cadowga dunidao dhan uu deganaa ee la rabay inaad wax ka qabatiin aaway kuwan maalin kasta guryaha ku duminayaan magaalada intay usoo galaan ay ku gablaminayaan aaway afar sanaa la soo joogaye ciidamada horumarinaa laga sameeyey intaa laga dhacay xaggaa la yeelay amniga war waa kari weyne 10 jeeran aan ku jaal waxaan dhahay hal tuulo oo shabaab laga xureeyey oo maalintii maxamed cabdullaahi uu imaanaya shabaab haystay oo laga xureeyey ama markii ugu horreysay shabaab laga xureeyey ah ha la soo sheego hal tuulo degmo maaha gobol maaha dowlad goboleed maaha ciidankii inuu xoogaysto qurxoonaada maxaa lagu gartaa inay wiilasha soomaaliyeed garaacaan oo ay dagaalo sokeeye ka shaqeeyaan oo ay dhulka inta siixiyaan qoryaha buudadkooda ku baadkooda ku garaacaan miyaa horumarka ciidamada ma inaa maxuu ahay lagu qaado diyaarada lagu daabulo ee dhulka carada jirdeeda la geeyo ayagoo dhulka mari karin oo shabaab taakataaka dhulka u joogo inay tagaanoo dagaal sokeeya reero isdirirsan iyo balaayadooda ay dhex cararaan miya horumarka ciidamada laga gaaday waxaan leenahay nimankaas walaalaha waxaan u sheegaynaa dadka caqligoodii waa ku cayaarteen waana la idin fahmay waa laydin fahmay markaan ka bacdi caqliga dadka kuma cayaari kartaan waxaasi waa dulqaadayna ka ahayd ee dadka caqli darro kama ahayn ee dulqaad ay muujinayeen iyo samar iyo adkaysi iyo ama rajo dowladnimadii ay maanta muxuu ahay tallaabo qaadaay ka ahayd caqliga dadkaad ku cayaarteen curfiga dowladnimada iyo maxaan ku yidhahdaa nidaamkaa ku cayaarteen wanaaggii soomaaliya iyo socoshadii soomaaliya ku cayaarteen ha usii naqanina arrinta banaanbaxa waa laga dhawaajiyey waa dastuuri dadkaan xaq u leeyihin haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay kanna waa ogolahay maxaa ku dhehe qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa dadkaani waa ka yimaadeen waa ka bislaadeen ma rabaan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wiilasha yaryarka ee meesha la jooga ee dharka gashan dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen ha u celinina waa ka yimaadeen uma socdaan ma ogola annagaa la joogno ku dhex jirna ka tirsan
aadi mayna meel xun ma rabno cunfi iyo colaad iyo dagaal iyo dhiig soomaaliyeed si sabab uu ku daata ma rabno. Jidkaasaan mareynaa. Xaq dastuuri ah waxaa laydinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan dadka soo baxay, ilaalisaan cadowga la sheegaya, ka ilaalisaan wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaad idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa sida uu sheegay xildhibaanku waa dembi adiga kuu gaar ood gelaysid meeluu dugsan yahayna ma leh. Dadku waa mas-uuliyiin, waa wax garad, waa maxaan ku irahda indheer garad dhammaantood, waa kuwa in yar ayagoo ah meesha isugu yimid oo salka u wada xiran yahay oo gacmaha muxuu ahaay wada marsaday muxuu ahaay sanitizerkii, qof walba sanxirkiisu soo qaadanayaa, intii aan wadanina maalintaas meeshaa lagu siinayaa, intii isu socdaan jidka iyo gacmo dhaqu waa yaallaa meesha iyo sanitizeriska. Dadku waa imaanayaan ilaahay idinkiis maanta jimcaha meesha waa la isugu imaana. Dadka soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waa imaanayaan, kuwa gobollada jira waa og yihiin, waa la wada sugayaa maalintaas, waa berriyaa ka dhiman, waa tegaynaa haddii alla yidhaah, waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, annagaa idinka horeyno meesha joogno ku horumarayno, waa tegeyna haddii alla yidhaah. Warkooda dheg jala ofisiinaysa malaha, run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan laguma baran, dadka inay ixtiraamaan laguma baran, dowladnimada inay dhowraan laguma baran, warkoodana qof yeelaysa male, la dhegaysan maayo, la dhegaysan maayo. Ha xishoodaan sharciga, ha dhowraan dadnimada iyo dhaqanka suuban, ha ilaaliyaan dadka xuquuqdooda, ha ilaaliyaano xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaauddiinka, bulshada rayidka, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ku nool, barxaddii daljirka daasoonaa noo ballana maalinta sidii aliya. Dhammaantiin waxaan leenahay ka soko maalintaas ka hor qofna ilaahay ma dilo. Taariikhdaa samaysanaysa qof walba soo goobjoog uga ahaado oo u yidhaahdo maalintii daljirka waa tii aan joogay 19 bishii February, waataan daljirka taagnaay, qof walba inuu yidhaahal rabaa oo taariikhda meel ka gala dii alla yidhaah. Guuleysta waxaa noo ballana meeshaas howlihiinnii gaargaarka aad haysateen sidiina u haysta, abaabulka sidiisa u wada, maxaan ku yidhaahdaa hebela xagga ka hadlay iyo hebelooba inta ka hadlay iyo nimaan la garanaynaa meesha ka hadlay iyo warkooda kuma jirro, wax qalad hun sameeyuhayna ma laha. Xuquuqdeenna iyo waajibkeenna iyo waxaan xaqa u leynaan ku taagannahay, ka xishoomayno kana cabsamayno. Iska ilaaliya dacaayadaha raqiiska ay wadan fiiri dadkan maalin walba qof inuu yimaado uu dadka ku aamusiyo, kelmad dadka lagu aamusina in la sameeyo waa dhaqankii diktatooriyaddii kacaanka laga keenay, waay kacaandiid iyo afmiinshaar iyo dib u socod iyo qarandumis iyo maxaan walax jinnoon la garanaynaa dadka la dhihi jiray si aanay ra'yigooda u cabirin oo aanay u hadlin, oo markay hadli tagaan loo yidhaah adiga kacaandiidaa tahay, dib u socodaa tahay, maxaan ku yidhahdaa afmiinshaaraa tahay loo yidhaah, shib u yidhaah qofku. Dhaqankii waa soo minguurina dagaaladii sokeyd mugay socdeenna waa manakobia iyo waa manifesto iyo waa sulx iyo waxaan kelmadaha, kelmadda sulx xataa kelmad wanaagsaneed xataa si waxaa loo yeelay waa magac xumaa loo yeelay dadka si loo aamusiyo oo aanay u hadlin. War waxaan la sameynay waa qalad, si aanay u dhihin daraaddeeda kelmadahaas dhan loogu alifay. Haddaan joognaa waa murtad iyo maxaan ku yidhahdaa waa argagixiso iyo haddana brandis kalaa naloo keena maal dadka kuwa dib u socodka kuwaas waa dadka u alifa inay dadka afka ka qabtaan oo ayagoo gacan uga qabanaynin ay maskaxda uga qabtaan. Marka dib u socodkuwaasaa ahay dib u socodka ha dhacaan leenahay. Murtad, murtadi argagixisa markaan ka nimid hadda maxaan joognaa waa qaran dumis, qaran dhisayaalaan nahay,
وصوت لسني وصوت من وصوت هالجني نولشاين انت بدنيدا نكون بحنا دانتا عامكا يوناك جيدا يومدان يهرمركي يكرامدي يشرفتي ذا قف ان كيلي لان نوشا تقرن دمساتين يو محوها كانتين من جد قرن دمس وحاء نكي قرن كان يسوق اسم الهاي او حريدا يا ديمقراطية يا قبك يا هنك ومدى اي لا داي نكي انو جبية ربو او هاسو ديغو او مدى جلبها نلقو ديغا ربو كاسا قرن دمسا هذا عو ان لنا حتى كان لنا يوانو ديبو سو نقون ان لنا كوا دقن كيسا هو دانا انسكي الالنا لنا او ميلاك ايمان دونا دي اليرا كرامة انشرف بيسي ليهي وانا دورانيا دلقاتك يسبرك نعسل ماما دولين ماما دقون ماما دلقاتي ليه ذكا وصول دلقاتين واسمرين واقستين حتى وحين جبتا مركا نغفرني جبتا كفاية enough is enough in جبتا نغفرن انت عصان نغفرن وحكا لنا من الله رالي هذا المشهد كويسة هدي قال لي إذا قال لي لما أنت قوليستا وحنوان بلنا مالت الجمعة إيوه برحدي برجلتك الدهسور لما أنت برجلتك الدهسور أحضرت عليك الدهتان مقول بسم الله وقلت عليكين قوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.